Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So the weather demanding and akhyarta inta jecel maxay ahayd technology-ga ama website-ada waxaan rabay inaan course qaadano maxay ahayd ku saabsan maxay ahayd bootstrap bootstrap muxuu yahay bootstrap waxa weeyaan waa maaragtay waa framework CSS ah kaasoo maaragtay aad website-adaada website markaa rabtiinaa samaysid aad ku naqshadeyn kartid oo maaragtay haddana maxay ahayd responsive ah oo yacni kolba maaragtay muhiimadda siinaya maxay ahayd mobilada ama telefoonada gacanta maadaama ay dad badan ay isticmaalaan hadda waqtigan lagu jiro maaragtay ay telefoonadooda isticmaalaan ka soo galaan website-ada muhiimadu waxa weeyaan inuu website-kaagu inuu maaragtay uu noqdo yacni mid ku habboon telefoonada kale marka bootstrap waxa weeye si dhib yar baad ugu samaysan kartaa takalata waxa weeyaan yacni bootstrap haddaad rabtid inaad baratid aad iyo aad buu fudud yahay maaragtay waqti badanna uu maaragtay uu kuu seef garaynayaa yacni intii aad maaragtay aad css maanta oo dhan aad maaragtay aad maaragtay bejkaaga ku qurxin lahayd ama ku istaal garayn lahayd waxaweeyaan waxaa isticmaali kartaa bootstrap inkastuuna yauna bootstrap una wax kasta kuu qabanaynin haddana waxa weeyaan wuxuu kuu fududeynayaa waxyaaba badan yacni haddaad rabtid inaad bootstrap baratid waxaad maaragtay waa inaad html aad fahamsan tahay html iyo css inaad maaragtay aad xoogaa basic-ga ka taqaanid oo yacni aad fahmi kartid intaas bas baad u baahan tahay maaragtay waqti saas u badanna ma qaadanayo haddii time u haysid oo kale haddaad waqti u haysid waqti saa u badan ma qaadanayo marka wakaas maxaa kaleeta yacni bootstrap waxaad u baahan tahay markaad rabtid inaad website-kaa ku samaysatid inaad faylashiisa aad kasoo download garaysatid maxay ahayd faylashiisa oo ah maxay ahayd css iyo javascript baad maxay ahayd kasoo download garaysan kartaa website-kooda ay iska leeyihiin bootstrap ama waxaa kaloo isticmaali kartaa code kaasood maaragtay aad maaragtay aad gelin kartid ama aad ku linki garayn kartid maxay ahayd inta u dhaxaysa yacni maaragtay html-kaaga inta u dhaxaysa heerka ayaad maaragtay aad gelinaysaa maaragtay koraska kuley bootstrap umalayn maayo inuu yacni waqti badan inuu qaadanayo haddii aan intuso oo kale hadda website-kan aad arkaysid wuxuu ku samaysan yahay bootstrap navigation-ka oo maaragtay fiican buu leeyahay oo maaragtay aad waqti yar ku samayn karaysid qaybtan uu leeyahay wakaas takaleetana waxaa weeyaan rabay inaa maaragtay iyadana ugu muhiimsan bootstrap-ka oo maaragtay inaad fahantay aad u baahan tahay waxaa weeyaan waxaa la dhaho maxay ahayd grid system ama yacni bejka oo maaragtay document-iga markasta wuxuu u kala qaybiyaa bootstrap wuxuu u kala qaybiyaa maaragtay columns iyo rows columnku waxaa weeyaan waa yacni hadda vertical-ka ama taagnida oo kale bejka qaybta taagnida ayaa saas u taagan oo kale rowguna maxay ahayd waa maaragtay dhinaca ama jifjifka hadda tusaale haddaan intuso bootstrap wuxuu bejka ku samaynayaa bejka hadda koryaal oo kale wuxuu u kala qaybinayaa 12 column
sidan oo kale ee 12 kulan ayuu PSG u kala qaybiyaa oo yaani hadda sidan oo kale taagnidaas ah 1 2 3 bas u kala qaybiyaa maxay ahayd Rose Kinawaka ka hadda 1 Rose ka halkii xabbo wuxuu ka kooban yahay 12 kulan ayaa Rogi 1 Rogi u kala qaybin kartaa kaasare hadda wuxuu noqon karaa 12 kulan kan wuxuu noqon karaa 12 kulan ka saddexaad 12 kulan kala gelin kartaa ka afraad 12 kulan oo kale marka yaani waa grid system kaas marka hadda tartib page kaaga inaad maaragtay aad saas u kala qaybisid oo kale oo tartib inaad qayb hadda wax ka dhigtay hadda page ka markaad fiirinaysid oo kale kan oo kale hadda waa waxa weeyaan war row iyo two columns qaybta yare maaragtay sawirka yare diagram ka yar waa waxa weeyaan one column kan waa one column kan oo kale hadda waxa weeyaan waa only one column kan oo kale hadda waxa weeyaan waa three columns iyo one row kan oo kale hadda waxa weeyaan maxaa la dhahaa three rows and one my three columns one column three these three cards waxa weeyaan waa three columns as well halkana waxa weeyaan you have two columns marka website ka saas oo dhisaan garanaysaa website maana kala fudhisaan garan garanaysaa maxaa la dhahaa waa ka hadda kan oo kale ana waxaan sameeyey kan oo kale rugi waxaan kala qaybiyey labo saddex waad kala qaybin kartaa afar meelood kala qaybin kartaa hooyaan kan oo kale lix laba iyo tobankii waad kala qaybin kartaa hadda markaan risaas ku sameyno oo kale saas markaan dhahno kana su isku dul saar saar mise markaas kalaatan inaan rabo waxa weeyaan maxay ahayd ay yani saad maaragtay aad website kaaga u xiri kartid maxay ahayd library gan ama framework la yidhaahdo bootstrap marka aad rabtid inaad isticmaashid ayaan tusdoonaa haduu ilaahay yidhaahdo iyo yani sida loo design gareeyo maxay ahayd ay website noocan oo kale ah ama bootstrap website nah load design kareyo kale insha Allah la socda ashirada soo socda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.